question, et Masha'Allah, j'aimerais ça dire bravo. Bravo l'association Adab. Bravo dadka maanta halkan kugu wareegaya aabbo iyo hooyo caruurba. Wallahi Masha'Allah yani sida xamiyeen wax walba maaragtay waa bilowga sida ay sheegtay walaasheen aanan insha Allah la qorshay faad aad sameeyeen inay taariikhka u baahan in si qof walba maanta halka jooga inuu jaarkiisa u sheego qof aan maanta halka jooga u sheego association ga jirta xitaa ilmahaagi khasab maaha inuu u baahan yahay association adigoo alxamdulillah rabbil caalamiin ilaahay waxba keena waad iman karaysaa ood dhegeysan kartaa hadhow dadkii aan caruur yar haysta ama maaragtay aan iman kareen maalinta baad wax yar ugu sheekeynaysaa looga soo waxaasaa jira halkaa doono iyo waxaanaas yani ma aha inay meeshu noqoto oo ilmahay maanta kan ma baahna ما شاء الله حنقولها والله إلهي باركيه وقتي عم بتسميسين إلهي نقطه أنا بهذا الكاس أنا ما استحبه عم بسيدا دكتي نقطة لوب الله هاي مقارنة سكولك نمعوا يكون عيسي أمير إنه يكون عيسي غفر بتوعي عنه إني خيزان قصته من هاي الفئة كلهم موضوع بارون أنجاجي أنا ولادي هالكان أفريقيان حامل français des parents d'un coup de journée في عندي ما جماعة خاصة هو يعني محبوسة ما عندنا مثل محبوسة اللي هي وأظن إنك أركان ما مكي أركان وحي مقع الفيس بيقول لي غير وهبلاية عروتي اللي هي لما كانوا وايد مكينة أدو الحمد لله هل كان جوجي وإحنا نسويه ثاني ولا بوسو تلفونيا ولا بوسو تراعينا اللي فأروح مركز الأرضي وقف بمرة وجوه الكونسيجا ونخسبتين يعني تعماري وأروح الأرض يعني أنا أقول هاي اليوم وارد كذا بينه وهاي لا هي أموال يعني لا يمتى أروتي بكل درجين الحمد لله ما تقول وهو إسلام هذا لا مرة هو عند جوجي وإن هنكري كران كي كان سبيلي هذا ما ذاك يسوي مني لتبص عليه مني أنا تبص على سمين ما وكاسيك أصلا من سبيلي مرة هو وارد كي هنكري أنا مرة شيء كل يوم ارتئادي أدوفي عن هاي الكوضة كنتي الحمد لله رب العالمين بعد ما عروض كل ضيع مع عروض كورينو لازم وخاصة إن السكولة دي أن كده موقعنا وده شيء كاين تسمعون هذا بسم الله الرحمن الرحيم كل مكرمة حرب عدوتا كنت هناك أي عام هذا واحد ما هيقول لي كل رجل هذا مش كبير جديد واحد رأي عمره معها كل واحد متجهنا بيسيو حاجة كمان كل ما دور وحي عنده أروح درسية كل دور بعد بصرة مركا حبلها هذا سؤال يعني يدينا منا وحنا يا سيدي وان أو كلام حبلها أول كسمية هم الصدق قف كسمة دراسية هاي وواحد لو بهاي هاي وحنا درامة قف كسيدي لوكا أنا أم ببني قبل على هاي المال هاي إنك صوت تستهين على حتى نتكلم في الماء مركا كوركا كي كنت آلة فرحة إنك صوت بدوات كمان لكن waxaan dhaqan u leenahay gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed tu marka hore inay loo yeeranayno laakiin marka dambe dadku ay dhigaysan waayaan haddii wax dhici waayaan leesaa loo sameeyaa illa kuraaji ama dadku kuraaji oo dad u shaqeynaysi oo wax alla doonaysi inay adiga gaar u yimaado laakiin waxaan ugu oran lahaa inaad sugtiin maaha in dadkoo dhani ay sidaa qof u ordaya adduunka qof ama laba unbaa deediya noqon fikrada qaada iideegu keena ina way basbataa ina waa la jiraa dadkeen waxay odhanayeen dadkeeni hora ama talakeen noqo ama talaraac so nacam ha sugina in qof kastaba nin raaco qof kastaba la shaqeeyo qof kastaba la ordo qof yalaba waa helaysi laakiin inagana waa inaan helo dad fikradan aaminay oo waxbaa soo jeesan oo iyaguna isku tara dadkana ku tara وتردد على سب مركا هذا المفرسر هاي والجرب جوناتا
insha allahu tacaala ta kale waxay weydiisayaan مثلا anu ciidan baan leehay autiste maaha waa global developmental disability handicap global de développement systemka français ma dhigto systemka autiste angleega marka laakiin waxaan arkay kulley dad Soomaaliya waxa uu leeyahay tashan laakiin adaanka dhulka uma dhex wadaa wixii information helayo waxaan arkay autisme qui en plus de service autisme macna badan laga haysto حتى des activités حتى بالكوميونيتية حتى كوميونيتي سبيسياليسية لكن دوك ديفلوبمون لوكا ريتاب ديفلوبمون وتكاب ديفلوبمون ويرجي marka maxaa experience kale duka oo hatta marna way fooyaan ay yaa sameeyay so c'est pour les autistes wa ya marka labadu way isku mid baa mise difference maxaa difference kale salaam groupe de développement on retard de développement. Déficience intellectuelle. Ah, c'est vrai ce que tu as soulevé. Il y a très peu de ressources, malheureusement, autant du côté anglophone que du côté francophone, parce que le pourcentage des élèves autistes est plus élevé. Quand un ministère black, c'est plus pour les groupes, pour les enfants qui ont des besoins spéciaux et plus autisme. Voilà. Donc, je pense que si les parents peuvent se mobiliser, justement, récemment, il y a une classe qui a ouvert à l'école des Sentiers. C'était à la lumière qu'il y avait un besoin. Donc, je pense que si les parents, comme Rayhan l'a très bien souligné, c'est en étant autour des tables de décision, donc en siégeant au conseil d'école, en siégeant dans des comités, qu'on peut faire bouger des choses. Donc, s'il y a 1, 2, 3 parents qui ont les mêmes besoins, ça fait en sorte que ça peut faire avancer des choses. Et les conseils scolaires peuvent offrir des camps d'été et puis des activités dépendamment des besoins des enfants. Mais il faut des parents impliqués parce que ça fait toute une différence. Et puis ce que Rayhan a dit est très très important. Moi-même étant dans le système, je siège au conseil d'école de mon propre enfant. J'enlève mon chapeau de direction, je mets mon chapeau de parent. Parce que c'est là où on peut faire avancer les choses, c'est là où on peut faire bouger des choses et c'est là où on peut avoir plus d'informations pour aider d'autres parents. Mon fils n'a pas besoin que je sois autour de cette table. Mais là, il y a un besoin, parce que c'est un garçon noir dans un système scolaire, que je sois capable de pouvoir donner l'information à d'autres parents qui sont autour de la table. Donc 1 heure par mois de pouvoir faire ce sacrifice fait toute une différence en siégeant au conseil d'école. Et c'est grandement apprécié. J'ai un grand conseil d'école. Pour moi, c'est toute une fierté de voir des parents qui peuvent m'aider à réfléchir et à apporter des changements au sein de l'école. Et comme ça, c'est pour le bien de nos enfants. أنا waxaan ku diri lahaa marka la sameynayo psikologa marka recommandation ka sameynayo ku xiran tilmaamaha nafsaad oo uu tartiib amba la négociation système conseil scolaire marka recommandation waa muhiim marka surtout le processus psikologa oo soo leeyahay maaragtay rapport ou de mentionner c'est très important parce que j'ai remarqué que en fonction des besoins des parents de والد isaga premièrement docteur كلمة والد parce que grâce à la force et faiblesse كلمة le médecin il se fie à والد كل اللي هذه وحنا قرنا إياه وحي ذلك كسوق قرنا لك الخوف وذلك beaucoup excès مركز à partir de là pour rapport rédigé le psychologue ou le président parogi ou il a dit qu'est-ce que tu veux vraiment voir quel résultat قبل هيا ilmaha maxaa la rabtaa donc hol way baa ka ciyaaraysa halkaa macaan taasaan dareemay plusieurs fois psychologue gacanta usoo saaray marka wuxuu ku moosiyooneeyana waa Ok, salam alaikum. Ok, d'abord, Rablan, je vais préparer ou féliciter Léa, Masha'Allah, félicitations. Chacun va se laisser, Masha'Allah. Notre société, tout a commencé comme ça. Une maman, on va le débarrasser, elle les a
je voudrais bien souligner ne vous découragez pas, persévérez, ayez de la patience. Et puis, Talaba, il me cadre ici, même l'Élysée. Et puis, je dirais aussi, tout le monde, leur force va donner. Par exemple, si vous voulez faire des activités, celle qui aime la lecture, qu'elle fasse la lecture aux enfants, celle qui aime l'art, on va faire l'art avec les enfants. Offre c'est une force qui sera développée. Là-bas, dans l'hierarchisme, il faut bien se respecter parce que si vous voulez aller loin, au-delà. Parce que tout est beau au début, mais à la fin, il y a la banane qui est. On peut marcher sur la banane et trébucher. Il faut faire très très attention. C'est en s'aidant que vous allez très loin. Et l'union fait la force. Si vous avez besoin d'aide, vraiment je suis là. Je peux vous aider, ce que je peux faire. Je suis là. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. magacaygu farax baan idhaa anigu yarbaan wajir noqon doonaa bisha labaad sanadka dambe laakiin autis maaha waa uus waxaa weeye iyo dheeritaanka development halka motricitega marka isagoo laba jir ayaa la helay yar anoo Djibouti u guuray oo halkaa degay oo 2 sano maqnaada keer u soo guuray marka waxay noqotay inaan shaqadii iyo hawshii soo dhigto soo cararo waxaan soo noqday 2018 marka wallahi caqabado badan ayay yimid ma soo haya oo waliba sanjoogna lahayn isagoo 3 jir diyaarka qabsanaya hadday markaan halkan yimid waxay noqotay inaan dadaalo iyo jiyogiiba tago oo diagnostic waxa loo sameeyo marka wallahi waxda markii la sugan plateau iyo wiimeeyahay deegaanka fadhigiisa dadaal badan marka waxa soo baxay jiyoga oo CDC meesha la yiraahdo centre marka sanadkii ugu horeeyay 3 saacadood kaliya tan jiray 9 ilaa 12 يعني يقولون جينا تبتدي تراكي وسمايو أفكي لبرو صعدكي وكذا بدن مركز سنة أساسا كوني بعد مركز تبى بلاس فوصل بحين فول تايم جرب فول تايم جرب سنة لما على سنة كان يوجد لها كميراني مركز واحد نقطين يسيبون بتيلان السكول كي حافظة وصل للشيء سكول كي عروض ولا نقول كليين أو يقول لا أو سكول كفوا الماء صوحية وكنا قاعدة سجل حضور كنينا أو يقول لا هو سكول حافظ يكفوك أو واسي سعري لا صدر مرن هذا جري حكي دجاج بعد هذا عين ما ندير حين محمد الله نصاب دكتور كيسي بورقة الصوب قريب ومحل تراجع مكورة شيء وتجي دكتور بيعي ترابية مركز سنة بدجاج السعودي مركز دبي لا أنا بقوليستي لا عندي لا هالجرب قريب حين متسقط حافظ يسقط كم من عندي شيء زي سنتي أو ربيع إن سجل وفر كلاسي أو سجل وقبله ومركز كمان عورة كله وايد بسوي وشري لكن لما نبي نلفظه وحلا يقول هم الكريس فور يفهم من اليوم وهكذا وارجع وايد يسوون كالشيء عروض وتيس وحلي من السوسيا بدن إنه كارتيجا وكلاس كل بيقولين لكن مو هذا كبحثية هيك ديالستيجا جايبين رسوس لكم محلنا وحنا نقول سايد السكول كي لقى هذا بلاس ولا حوال كل يكفوا بهاي البيسدي بيه لبعض الناس لو إنها يستطيع وايد كاتين لو تفكفوني وحي كلام ده أنا كبرت كبحنا وده واحد دول دول عاوز منجلو أقول الحمد لله كي السكول كي حافظ فيها دكتور ولا لازم يسوي شيء معها مكان ترابية دي لو سعلان برايفت كي السكول كي بنقول بس يا مكان تاسنا وحوبها هذا هاي صبر يددان إلى هذا لك عشرة وحوبها يوبا هذا واحد ده هو ما يعرض كل فني ما تشوفه أنت سبوه هذا البطل تهرب هو أجيا لكن ما كلاقه هو يسوي شيء ده إنه كانوا نبض بلاد بقوله هذا ويقول كشطانية وفول تام شطانية وبيجي رسالة نحسها أيام جديد بسكول كيتو والله بلاد بقوله نحسها وأنا وحده قريبا وين كنا برايفت تبيه بيجرا بيجي كمان مركا كل يوم هو بهمتنا بعمل نسبسونه أو إنه أوتيس كي كانوا وحي بيزوا على الكوميونتي كنا
aan soo association oo kale waa association sida kor ma ku biiray aad bay caawiyeen rumahan haday rasuul haday tahay information wax badan waa ka helay ma sha Allah laakiin waxa weeye association oo kale la gargaaro oo inuu ku isku tagno oo waxa uu gacantiga ka xama ma qayb kartaa la lahaa oo is caawino kan taasoo ku dirsanay oo yeeshay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي هو عنب إسماعيل ومحمد هو العشي وضي قاتلو إلى هبكر ما شاء الله. لما سنتي نهار تصير وقرح ببضل يدوب قبل خامسين ما شاء الله. كده يشوف في عم المنطقة أنا والله ما شاء الله تبارك الله. أنا وحقول بيسكر لها كلية ما حقينا تاني ولي لو بدي يعني السكين يعني الواحد attention tous les jardins ont attention concentration. Mais waxaan dareemay markii afartii shan jireed inay horta orthophone hadalku ku yaraadka oo la qitaab de langage orthophonisme minani waxa jiro marka waqtiga waxay u lahaayeen uma baahna dhinaca tiro dan waxaan sameeyay iskuulkayga iska bilaawatay anigu parallèlement waxaan ahay accompagnatrice des enfants avec des besoins spéciaux iskuuladan ka shaqeynayay muddo ka shaqeeyay 3 sanadood iyo bar marka waxaan isku dayay adeeg waxaan iskuulkan ka soo dhigtay iskuulkan waxaan ku shaqeynayo inaan intayda ku caawin karayo marka macallimiintii baan la hadlay marka dhinaca hadalkuna dhinaca kala shaqeeyay guriga bugaan waxay waxaasi alxamdulillah hadalku uu ka baxay bay hadasha maasha Allah maasha Allah maasha Allah plus لكن اللي attention qui va درايمي إني ويريد لجرتين بتك لجرتين ده واحد سكوت دي علو لبضي الصلاة دي مدة بيسي سكوت كلي جالسي وحصلت كم سكوت عن كل الدكتوريس كان سكوت عن الشقية مكجات له اللي يسوي سكوت عن الشقية ده وحي أوفيس أنا قصص فيه أوفيس عرونا كومباني دي هاش بيوتيزمية مع البضع الشقية dan waxaan isku dayay kaaska nafteeda ku jirta leeymani mini kaaska la keligood Soomaaliya caruur ku jirta laakiin waxaan arkay macallimiinta maadaama la sii shaqeeyay macallimiinta la sii shaqeeyay sanadadii hore mid kamid ah ayaa u dhigta deja waxaan isii asiya arkay baaskiigu macallimiinta communication ee aad u wanaagsanaa isla markiiba anagoo sheegayba way dareemeen إلى أن نقصون وحين concentration كان هي attention وحين كذا يعني résolution des problèmes أي كذا mathématique ما كانوا واحد سكوت يعني هو حبنا خبين clinique d'apprentissage spécialisé بتشرح عنو عن سكبي براميدا اللهم صل على ما كان قلنا بس وصلت أي فريستة ويكونوا كيسيتوس ده ما هو يبني يبقى ما شاء الله والله فريستة مع المعلومات الأورثوبيداغوج بعدين عيال جدا والله شيء سعرته والله فريسة بيروجي ده محاول دولنا أب بربنا تعذبين منهدين ما شاء الله مركز سكوت يقول لنا تقولنا الفاصل يقول بشكل بيزوالي مركز يلا أنت تصور مش الأورثوفونيست اللي هو بعد كبعد وحنا عارفين هذا هو بعد ما شاء الله فرانسيسكو بونكسي هاي من عنا التنصيب كونسنتراسيون كلينيكا سابتري كلينيكا سينو حنصور وحس الأوديسيون دو تاع l'examen d'audition دو orthophonisme oo dareen marka waxa dhacday wixii la markay isku geeyay dib la jartay way dareemeen anagu marka waxa isku dayay dhinacaasi ina orthopedic ka qaato dhinaca private kaasi anagu sheekeynaya la fadhiyo directrice macallimadeeda inaan ka qaato des séances et accompagner en dehors de l'école marka waxay ku dhacday laanida aqriiq ku dhacday eetaygi marka waxa isku daynay inta ay accompagner stratégie oo dhigtay anigina parallèlement stratégie da adna saaw sameeyay tribuga marka anigoo haysta deja bagage sanadkii la gashay clinique anigoo rapport ka haysta baan u fadhiistay dugsiga iskuul waatan waxa sameeyay tayleero waxaan jecelahay maxaad ka caawin karaysaa waxaan qaadan doonaa dhinaca clinique apprentissage ka ku noqon doonaa laakiin pas du côté écriture que il y a hadday écriture ka caawin karaysaa anigu dhinaca orthopédagogue baan u sameeyay dhinaca écriture أنا أقول عن mathématique أنا عايز أخيب دونا مركا الله صل على أساس bien super bien passé mais لكن juste واحد تقولي أنا واحد قاعدة وقت بيجا قاعدة pour accepter pour être honnête
سبحان الله parfois les loyers إن عروض accompagner لكن en tant que mère وحنا سكون أنا سكون أغنية سيرتا chez nous en développement personnel mais c'est thérapie mais suivi إنه حنا نتكلم على يوم كاستبى يقولي سبحان الله c'est développe à son propre rythme markii taas oo dhan aan dhacday waxaan dareemay markii soo noqotay guriga wallahi maalin ay ku hagaagsanaato ku paas garayso test évaluation petite évaluation maalin ay ku dhacdo inaan ag joogo stiilka iyo confuse-keena dhiso ayay ii noqotay taasina wax ilaahay laga helo weeyaan parallèlement waxaan isku dayay dhinaca waxay u waaniyeen dhinaca barada klinigaas dhinaca sportiga ila aad loogu dadaalo carruurta anigu waxaan hayna siyan nongolisban basketball hajibta ku ahaa marka waxay ku dhalisay inaan dhinacaan aan ka dhiso kubadda la ciyaaro iskuulka waxaa ka shaqeynaya oo kale iyo aragtaan oo ciyaaraya oo aan la ciyaaro marka wallahi seeyay loo bahalkii sacrifice weyn weeyaan ilaa allaha noo fududeeyo taasuma ne odhan lahay laakiin jazaaka allah khayr sida qortada lagu kabiisiya السلام عليكم. أنا ماريا شخص معي اليوم. أنا هي أدمنستراسيون آداب. قلتها أول مرة اسمه حضور موجودة لحي أي ضدكم أي محلبة فرصة لسيني. كلها وحنجعلنا لها وان قيد بدنا وقتي كستر. sidaan isku caawin lahayn carruurteena maanta iyo carruurteena filintooda markaba gacanta aan sii fidino ilaa ubad kalaa dhalan doona ilaah ku baalgaranaysa noqon doonaan markaa waxaan haddaan dhis weyno aan adkeyn weyno naga baaba'aya marka waxaan jeclaan lahaa walaalahayga qaaliga badan leh ee maanta meesha kasoo qayb galay meesha quruxda badan leh sponsoryaal oo communitega yaan caawiyey waxay moomar kuna dad badan oo moomar raajibul carabiya iyo walaaqaa gaasooda walaaqaa aaniyey kolkaa waxaan u sameynaa carruurta activiteyaal badan waxaan jeclaanay dibadaha dhintooda soo baxdo arrinta yaraaday oo dee hormoon khibrad waa la samayn karayaa kolkaa waxaan jeclaan lahaa walaalooy haddii inta ogeyna lasii gaarsiiyo inta maanta joogtana waan jeclaanaa inay moob ka qayb galaan ay maxay associationna naloo adkay assalaamu calaykum Machallah, on est à la fin de notre programme, Machallah. Je vais passer le micro à la présidente pour clôturer. markii hore waxaan ku hadlayna faransiis maanta iminka soomaali isku dayana ku hadlo horta aad iyo aad badan mahadsantiin maanta gargaarkan dowladda meeshan sharafta la kusoo qayb gashay annaga waxay noo tahay hoob waxay noo tahay oon ku qaajno inaan sidaa ku wadno insha allah waxaa laga soo hadlay awlaad hadla awlaad progress sameeyey laakiin kamanu hadin les enfants qui vont non verbaux qui vont presque peut-être jamais parler. marka le plus important dans tout ça waxa weeyaan inaad hadduu imaha 5 sens ku ilaahay nasiib hadduu 1 sens naga xiran yahay kama dhigna imahay uu ka shugo marka waxaad ogaatiin hadduu imuhu hadli karayn amba hadli dooninba inuu dareen leeyahay inuu ku filgaranayo stresska hooyooyinkii amba aabbayaasha haysta waxaan jeclaan lahaa oo maanta wacdigelin kaga tegi lahaa inaan ciyaalka siduu walaalkeema noo sheega afrikaan inaan ciyaalka waqtigeena aan gelino waqtigeena aan siino surtout inaan jecelnahay inaan dareensiino wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu